الرحمن الرحيم مهدور ونعكس لك استعمال كسو أجبتان كسو دوال وروحي دلقي دافع عالم كنقصو قاري تنجره مرايكن كي سومالي او قدوميه قبل كهيران كلاه اللي وجيق اللباد اي دقالك لقول جرع الشباب معمول كهير شبيل او بلدوين كده فري وجيق اللباد اي داوين تحولها اي ديقان هذا معمول كهير شبيل شعب كبلدوين او قول او رجيه عيارتويد طلبية تبنجره دا وعاو كلن كودي كوالا عياري عيارتويد الجيريا وزير كاريمه ديبادة دولادة فدرالك الصومالية او قدكا فوغان ارقاك كراها اللي جالية دا الصومالية دا يكون لول مريك هكاراهان منسوطا هاي ادى مارينت موسيبوين كو راشين اي دار جارسيسي بقلال دا هو اي سامين كو ياشين روب كحوغان اي كدا اي مقدشو معارض كصومالي لان وديده قرشة وضياشة كوفريد اي نبادو قرادين ايان مقالة دا لاسعانود قبل كسول ايقونا تاقي مقالة دا هرقيسة دي بدنا حوحاتها كودا قيسة دونتان جنرال حمدان وحال شروط كحري ودا هذا اللذا ولقى له جنرال برهان وكودا قالان ودا كسودان soo gudbinta warkan waxa idii soo ragliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internet ba. Waa 29ka bisha 4aad 2023 ku soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan Cabdi Axmed Xuseen Cabdiire iyo Shukri Bareere ayaa duurnimada wada jir idinku warramin doona. ay nuku bilaawne danjiraha dawladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu kulan fogaan araga kula qaatay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeeti Cusmaan iyo madax kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo saraakiil ciidan u badan danjiraha ayaa u gudbiyay taageerada Mareykanka ee howlgalada ka socda Hirshabeelle Mareykanka ayaa ka mid ah saaxiibada sida dhow uu la qayb qaatay dagaalada Al-Shabaab looga saaray deegaanada Hirshabeelle gaar ahaan gobolka Hiiraan intiisa badan kulankan oo ahaa mid fogaal arag ah ayaa wuxuu ku soo aaday xilli dawladda Mareykanka ay qorsheynayso inay ka qayb qaadato wajiga labaad ee howlgalka dib u xoreynta Hirshabeelle iyadoo gobolka Hiiraan ay ka mid tahay ama uu ka mid yahay meelaha uu wali shabaabku ku sugan yahay gaar ahaan deegaanada dhaca galbeedka Hiiraan Mareykanka ayaa horay u taageeray kacdoonka shacabka Hiiraan ee ka dhanka Al-Shabaab na kacdoonkaas oo ka dhashay kadib markii Al-Shabaab ay gubeen tuulooyin iyo goobo ganacsi ceelasha biyaha da isla markaana ay laayeen caruur iyo sidoo kale haween ku safray inta u dhaxaysa magaalooyinka Baladweyne iyo sidoo kale degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan danjiraha oo maalmaha soo socda xafiiska banaynaya ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan waxaana u muuqday mid sagootina kadib markii dhowr sano oo hoggaaminaya howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeti Cusmaan ayaa dhankiisa ballan qaaday in uu sii bilaabayo wajiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab shacabka magaalada Baladweyne ayaa guul u rajeeyay ciyaartoyda 17 jirada oo caawa ciyaartoodii koobaad la ciyaaraya ciyaartoyda xulka qaranka Algeria Cabdi Majid Isxaaq Cusmaan ayaa ka waramaya caawa waxaa ciyaari doona xulkeena qaranka Soomaaliya ee Ocean Stars 17 jirada waxaa ciyaarta furitaanka xulka qaranka Soomaaliya la ciyaari doonan waddanka Algeria oo martigelinaya koobka qaranka Afrika ciyaartooda xulka qaranka Soomaaliya ayaa ku soo guuleystay koobka bariga iyo bartamaha caawa ay tagi doonaan waddanka Algeria iyagoo niyad fiican leh hadaba shacabka ku dhaqan Baladweyne ayaa mikrofoonka la dhex qaadi doonaa waxaan wax ka weydiin doonaa sida ay u arkaan ciyaarta ay ciyaarayaan milisha xulka qaranka miyey ku bilaaban doonaan bilow barwaaqaysan nala daawo aragtida dadka ku dhaqan magaalada Baladweyne 17 jirka maskaxda ay firaash waa arday isku kalsoon waa koox isku kalsoon marka ha ka faa'iidaystaano macallinka aad iyo aad uu isku dhisay intii wuxuu keenay oo laacibintii 17 jirka ahaa haddana Algeria ayaa maaragtay waddankii ayaa lagu qabanaa koob kale oo isla Afrika marka isla macallinkiina way joogaa kooxdiina way joogtaa laacibintiina way joogtaa marka Algeria maxay noo sheegay Ethiopia ma ka soo fadhina koobkan insha Allah 17 jirada ayaa ku guuleysanaya waddanka Soomaaliya u dhashay hadduu ilaa yiraa koobka adduunkale sidaas ugu gudbeynaa insha allah kulanka ay kulmayaan dalka Algeria oo lagu ciyaari doono khaasatan Soomaaliya iyo Algeria ciyaartaas
dhaxdooda ka dhici doonto waa ciyaar aad u adag xulka soomaaliyana waa niman aad adag oo aad u yaqaano kubadda cagta sida jabuuti ethiopia eritrea ka soo ciyaaray aan la kulmay aniga nafteyda addis ababa aan ku daawaday garoonka weyn addis ababa xaafadda sabia kooxdii soomaaliyeed ee xidigaha geesta ee xulka soomaaliya maalin ay ciyaareen ethiopia iyo soomaaliya oo garoonka addis ababa lagu ciyaaray ciyaar wanaag waa ciyaartay laakiin nasiib wanaag shan gool ayaa lagu dhuftay soomaaliya ay ethiopia ku dhufato oy ka qaaday koobka waxaan tusayaa in hadda ciyaartaas hadday kulmaan soomaaliya ay la kulanto algeria in ay macnaha guusha ka hesho haddana koobka ugu dambeeyey ee algeria kulumar maayo dalka algeria kula ciyaarayo waa guul loo baahnay oo dhalatay wiilasha soomaaliyeed waxaan leeyahay kor xuseen waxaan ku dhashay magaalada baledweyne waxaan ahay reer doosomagle nin soomaali baan ahay maadaama yani xulka qaranka soomaaliya oo yani cayaarihiisa oo dhan ay macnaha wanaagsan yihiin casir baan u dhigaynaa algeria caawa sababtoo ah waxa waaye weligeenba casir baan soo dhigi jirnay afrika oo dhan baan casir u dhigi jirnay caawana algeria casir baan u dhigaynaa insha allah waa afar iyo eber ayaan lagu kala tagayaa maca salaama maamulka hirshabeelle ayaa baladweyne ka daahfuray wejiga labaad ee daweynta xoolaha cabdisamed cilmi cabdi ayaa faahfaahinaya wasaaradda xanaanada xoolaha maamulka hirshabeelle ayaa magaalada baladweyne ee xarunta gobolka hiiraan ka daahfurtay wejiga labaad ee daaweynta xoolaha oo si bilaasha looga fulinaya saddex magaalo oo kale ah baladweyne buuleburde iyo jowhare munaasabadda lagu daahfurayo waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha hirshabeelle xogayaha ururka dhaqaatiirta xoolaha gobollada dhexe ee sareerba madax ka socota hay-adda seef da jildareen iyo dhaqaatiir kale daaweyntan oo socon doonta muddo bila waxaa fulinaya saddex koox oo dhaqaatiir ah oo ka tirsan ururka dhaqaatiirta xoolaha gobollada dhexe ee loo yaqaano sareerba waxaana mashruuca loo soo mariyay hay-adda seef da jildareen doctor cabduqaadir cabdi maxamed xogayaha guud ee ururka dhaqaatiirta xanaanada xoolaha ee gobollada dhexe ee loo yaqaano sareerba ayaa ugu horreyn ka hadlay shirkan iyo waxa ugu dhigan tahay daaweynta xoolaha oo maanta laga daafuray baledweyne. Maanta waxaan isu nimid dhaqaatiirta xanaanada xoolaha oo ka kooban lix tiim, kuwaas oo ka shaqayn doona laba tiimna baledweyne ka shaqayn doontaa, laba tiimna buule burde, laba tiimna waxay ka shaqayn doontaa Johar. Dhaqaatiirtan xanaanada xoolaha waxay fulin doontaa daaweynta xoolaha mashruucan oo maalgeliyey World Bankiga, waxaana fanka oo lasoo mariyey Save the Children, wasaaraddana ayadaa gacan ku leh sidii loo fuli lahaa mashruucan. Marka dhaqaatiirtan xanaanada xoolaha waxay fulin doonaan daaweynta xoolaha, xoolahana waxay ka daaweyn doonaan gooryaanada, shilinta iyo wixii liito vitaminada iyo waxaasay isticmaali doonaan. Annaga maadaama anahay dhaqaatiirta xanaanada xoolaha, waa urur oo dhaqaatiir isu timid, kuwaasoo shaqaynaya ilaa iyo 32 sano. Ururkani waxaa la yidhaahdaa ururka gobollada dhexe, Central Region Livestock Professional Association. Marka ururkani wuxuu ka qaatay inuu hawshan fuliyo hay-adda Save the Children, wuxuuna mashruucan ama xoolahan daaweynteeda socon doontaa muddo bilah. waxaana fulin doona dhaqaatiir oo ka tirsan ururka xanaanada xoolaha, ayagana hawshaas fuli doona ayagoo lixdaas tiim ka samaysan, wuxuuna socon doonaa muddo bilah. Xoolaha waa lafdhabarta dhaqaalaha waddanka. Haddii aan la daaweyn, haddaan cuduradooda lala socon, haddii aan wax laga qabanna, waddankii dhaqaalihiisa hoos u dhacaa. Annaga maadaama 33 sano gacanta aan ku haynay, haddana waxaan sii samayn doonaa wax walba ay u baahan yihiin maxaad xoolihii Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha maamulka hirshabeelle Xasan Axmed Cusmaan ayaa si rasmi ah u daafuray mashruucan daaweynta xoolaha wejigiisa labaad, waxaana uu ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay xoolaha. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay in la daaweeyo xoolaha. Anigoo ku hadlaya wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo
dadkii lagu deeqay lacagahan intaan la eeg ee lagu fulinayo daaweynta xoolaha ay ugu horeeyay bangiga adduunka hay-adda SEF iyo saliilba oo ayada ah markasta lafdhabarta ama awoodda keliya ee garab taagan wasaaradda marka laga hadlayo daaweynta iyo tallaalka xoolaha laga hadlayo kulley waxyaabaha ay qabteen iyo howlaha ay qabteen halkan kulley laguma soo koobi karo muhiimadda mashruucan uu leeyahay waxaa hor ugu hadlay doctor Cabdulqaadir oo waa ogtihiin marka laga hadlayo xoolo iyo goboladan ay kasoo jeedin ama soomaaliya oo dhan yacni waxay muhiimad weyn u tahay dhaqaalaha oo waddanka ay muhiimad weyn u tahay marka in markasta xoolihii la daaweeyo la tallaalo xaaladooda lala socdaan waxay kor u qaadaysaa dhaqaalihii ama awooddii dadkeen ay u lahaayeen inay sii jiraan ay yacni kor u qaadaysaa marka mashruucan waa daaweynta xoolaha wuxuu socdoona muddo bil ah waxaa laga fulin doonaa deegaano badan oo Hirshabeelle ka mid ah oo ilaa iyo saddex deegaana oo maanta lixdii tiim oo ka shaqeynaya halkan ay fadhiyaan marka anigoo ku hadlaya magacii wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan si cad u sheegaynaa in laga bilaabo saacaddan uu mashruucii loo furan yahay weyna loo daahfuran yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu qadka fogaan aragga oo kula hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Mareykanka gaar ahaan gobolka Minnesota Mustafa Cali Cado ayaa faahfaahinaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis ee waddanka Mareykanka waxa uu kula hadlay qadka fogaan aragga isagoona sidoo kale kala hadlay horumarka iyo dib u dhiska Soomaaliya wasiirka ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Mareykanka waxa uu ka codsaday inay door muhiim ah ka qaataan dib u dhiska iyo sidoo kale nabadgelyada Soomaaliya sidoo kalena looga baahan yahay Soomaalida ku nool qurbaha inay dib u maalgashadaan waddankooda hooyo waxa uu sidoo kale u sheegay meesha kaliya ay u laabanayaan ay tahay Soomaaliya sidoo kalena looga baahan yahay in door firfircoon ay ka qaataan nabadgelyada iyo horumarka Soomaaliya waa sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ujeedada aanu ka leenahay tan waxay tahay in dhammaan dadaalladeennu ay noqdaan kuwa xisaabsan la yaqaan la ogyahay weligeedna la xasuusnaado qaybna ka noqota taariikhda ummadda Soomaaliyeed waxaan doonaynaa inaan ka shaqeyno inaad qayb ka noqotaan tallaabo kasta oo la qaadayo isla mar ahaantaan aad heshaan mudnaanta aad leedihiin aad la kulantaan soo dhoweyn ganacsiyadiinna iyo dhammaan hal abuurkiinnu ay noqdaan kuwa dowladda gacan ka hela kuwa ay dowladdu u sahasho dhammaan wixii ay dowladda ay uga baahan yihiin waxaan ku dadaalaynaa in gacanta aad mudantiina tashaan isla mar ahaantaana la sameeyo jawi ku habboon ee kalifana inaad waddankiinna jeclaataan ee ku aamintaan naftiinnii iyo ilmihiinnii iyo maslaxaddiinnii isla mar ahaantaana aad ku dhiirataan inaad maal gashataan dhammaan institutionadiisa aad qayb ka noqotaan dad badan oo Soomaaliyeed oo iyaga oo waddanka aan ku haysan gacantii iyo soo dhoweyntii ay mudnaayeen ama iyaga oo eegaya sistamka waddanka sistamka waddanka lana eegaya kan waddamada ay ka yimaadeen arka ilaa iyo xad inaan la joogin waqtigii munaasibka ahaa laakiin maanta waxaa la joogaa waqtigii munaasibka ahaa haddii waqtiga aanu boqolkiiba boqol ahayn aan hore loogu soo dhiirana waxay noqonaysaa hal maalin oo qurbajoogteennu ay ka sii daahaan waddanka wax ka qabsigiisa iyo ka qayb ahaantiisa dib u soo dhigaysaa horumarkii waddanka iyo dhammaan wixii dadkeena Soomaaliyeed ee dabadda jira horumaraha ay gudaha ka sameyn lahaayeen wasaaradda arrimaha dabaddu siyaasaddan keliya ku koobmayso dadaalkeeda laakiin waxaanu ka shaqeynaynaa inaanu sameyno shirweynayaal kale oo badan ilaahay idinkii waanu ku soo dhoweynay qorba joogta mas wada keeni karo idinkoo dhan imowdo in casumi karo laakiin ugu yaraan inaanu sameyno wakiilo ka yimaada caalamka dhammaan meelaha Soomaalida ee joogto inta karanka iyaga ah laguna qabto doodo iyo shirweynayaal hay-adda maaraynta musiibooyinka ayaa raashin iyo dhar markaasi gaarsiisay boqolaal dad ah oo ay saameyn ku yeesheen roobkii xoogganaa ee ka da'ay magaalada Muqdisho saacadihii la soo dhaafay
عبد المجيد إسحاق عثمان يا فافا هنا يمركله يدو ساعده لسودا في مقالة مقدشة وكدعي روب حوغان وقيستيق الساري سوكو جيرو دمشا يسودو كالبور برسو غاري قريو إيا قاديدك يبيا بدن وكدشي روب كاسي أي بوحدا فيين حافظها إيا انت بدن ودوين كمهيم كا إيا عاسمادا حيا دمارين تمسيبوين كقران كيا سودنا وحي قرمت بلاران أي أفريسي حالي داد بادان او غريوهو دا بياها يغسو غلين كوا يسوغو غيسي كيلومتر فور داك مادا وارتا نباد دا يغوبال كبنادر هيا دا صدما وحي حالي غواري نوع حمول كقادا وسيد الراشين كقيبه سكال دوان ايو سيدو كالي دار وحي غارسي سيب قلال دا داو ساميين روب كاسي روب كي كداي مقدشة يدو غرقار كا اي كسو دابو شاي حارون تا داك مادا وارتا نباد دا gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka maxamuud macalin abdulle oo weheliyo ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kale wasiirro gudoomiyaha gobolka Banaadir taliyaha booliska ayaa gargaarka gudaha degmada warta nabada ugu qaybiyay qoysas ay biyaha ay la tageen guryahooda ra'iisul wasaare ku xigeenka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka ayaa si wada jir ah u kormeeray biyo xireenada ku yaala degmooyinka waa bari wada jir hol wadaag warta nabada iyagoo dadka danyarta aan lala gaari booyado biyaha xaafadooda ka bixinayo gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka maxamuud macalin abdulla ayaa ka warbixiyay gurmadka ay hay'adda u fiirisay bulshada soomaaliyeed ee saameynta ka soo gaartay roobkii shalay ka daay caasimada bismillaahir rahmaanir rahiim mudan rais wasaare mudan gudoomiye mudan wasiir wasiirka arrimaha gudaha gudoomiye ku xigeenka waxaan mudan rais wasaare anaga amarkii aad caawa markii dib ku dhacay aad dhexsa aan qaadanayno waxaan halkan ku haynaa oo keenay raashin kuwa bisil iyo kuwa aan bislayn waxaan keenay dhar waxaan keenay oo dadku ay maadaama qabow iyo roob uu jiro dharna waa u keenay cuntadii waa u keenay timirtii waa u keenay waxaan rabnaa gudoomiyaha caanihii waa u keenay gudoomiyaha iyo gudoomiyihiisa degmada iyo dhibkii dhacay ilaahay haya siro laakiin annagu wixii allaale wixii aadna amartay oo degdeg anagu amartay hawshii waa ka howlgalnay waana keenay aad iyo aad u mahadsantihiin gudoomiyahan waxaan u rajaynaa shaqada culus oo u taalla iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa in allah u fududeeyo aad iyo aad u mahadsantihiin hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka mar waliba waxaa ka go-an u gurmashada bulshada soomaaliyeed iyadoo hore ay xusud mudan tahay in hay-adda ay hore ugu jawaabtay daadad iyo fatahaado webiga jubba uu ka sameeyey degmada baar dheere daadkii ku soo rogmaday xudo mucaaradka somaliland ayaa diiday qorshe odayaasha koonfureed nabadda magaalada laascaanood u tagay magaalada hargeysa caasimadda somaliland عبدالمجيد عبد الرحمن يا ففاهينا يا hogamiyaha xisbiga mucaaradka ee u cidii Soomaaliland engineer Faisal Cali Waraabe ayaa sheegay inaysan ku kalsooneen odayaasha dhaqanka ee ka socda koonfurta Soomaaliya oo dhawaan Hargeysa u tagay xal u raadinta colaadda ka taagan magaalada Laascaanood qiimaheenu ma gaarayaan qoladan waynu dhageysanay waxa ay wadaan qolo garowe ku soo degtay oo haddana Hargeysa timid kuma kalsoonin ayab u geysan mayno laakiin kuma kalsoonin ayuu yiri Faisal Cali Waraabe odayaashaas ayaa maalmo ka hor Hargeysa u tagay dhaxdhaxaadinta dhinacyada ku dagaalamaya Laascaanood oo kala Soomaaliland iyo SCC kooxdan waxa ay wadaa dana gaar ah Puntland ayay ku hormareen in la soo daayo oo dalka ay soo galaan ma aheyn loomana baahna arintan waxayna u taalaa Soomaaliland waana xasili doonaa insha Allah ayuu hadalkiisa sii raaciyay engineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga u cid Faisal Cali Waraabe ayaa ku eedeeyay odayaasha ka baxay koonfurta Soomaaliya inay dhinac yihiin oo aan lagu aamini karin dhaxdhaxaadinta la doonayo in lagu joojiyo dagaalka ka socda Laascaanood waa siyaasiin odayaal iska dhigaya haddii ay xal wadaan garowe ma aysan tageen ee Hargeysa ayay toos u imaan lahaayeen hanaga noqdaan karaamadii iyaga ayaa iska qaaday markii ay garowe ay ka degeen ayuu hadalkiisa ku sii daray gudoomiye Faisal Cali Waraabe cuqaasha Hargeysa ku sugan ayaanan ka jawaabin eedeynta loo jeediyay waxaana la sheegayaa in marar badan ay ka cudur daarteen inay wareysi bixiyaan maadaama ay xog ururin
كدح وذان دين عيادة دقال لما يا بيش عالمك أيات تاقير سن دادالد دحد حادين تاه او اي وذان او دي ياشك تاقي مقدش او سي مري بنتلان تاقي لاسعانوت كدبن اقود بي سومالي لان او دي ياشان وحاهو قامين ايا اوغاس كقود بيلاه مدلود اوغاس محمود علي اوغاس وحانا مركي اي تاقين سيواناك سن لوغو سودو ويا هرقيس او اي ولي كسوغن يهين عبد المجيد و مهسن هي اخباراتك دبدا اينو ادي دونها ساعتي حبنتي عيارها ورك دورنمو كريستيانو رونالدو ميسي ريبيري فان بيرسي بيلو روبن دروغبا روزينسكي سيلفا Ronaldinho, Messi, Ribéry, Percy, Drogba, Brzezinski.